وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء سبع، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر، وفرقوهم في المضاجع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. داهدا أن نجد دهننا إن شاء الله نجر عليه هذا، لأن هؤلاء كرجة ويكهول بدنيهين. صلاة النبي عليه الصلاة والسلام مركو تجني الصحابة دي سوي أورنجري. وحان دونا صلاة دينا درست برسول كويدي صلى الله عليه وسلم. لكن مركان حسوستو علمها أويا يا إيه هو يدينا أي قداشي إذا كنت كنا يسو دبت مركا علمه هو يدي أكوها يا يولول كأكوها يا يان حسوستا لأن صلاة ديوان صوغا بيا أبو نبي عليه الصلاة والسلام. ساسو نبي ينوني إلى لنجري عليه الصلاة والسلام. إن لين إلى لينا حق بدو لذيهين. وأيو هاوينكو ومصنع وورشد ومدرسد وجامعة ومصنع ويانو وحا أدون كبشر جوغودن على شينا إلى هيكو صدح حبوري. يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث وكيل هاي لها أبورك ابن آدم كيل هاي مركو كور رميي وحويري ربيين وكيني أومي أي نقص ميي علوش ما ركتاني لحذيذة مراحل بدن با إلهي بلا آذن كان مركو أبوري وصومري مركو هروا نطفة وبيير الرحم كدح أولا يا فرتن مع الموت مركو لباد نبو نبي قد صلى الله عليه وسلم وحنجر ير أوديغا مركو صدحاد نبو نبي قد وصلت يروحي لبويان أبورك مركي بن آذن كو أي مريان إلهي وحويري صدح مجدي هوستو ذا أيام بن آذن كقصص من النبي لا حيدي علوش الدحدد ومجدي ومدو رحم كدحدي سوى مدو هذا نما ديرتي وقدو من ويد هوستي دون ومجدي ومدو بن آذن كان هل كاسا إلى حيكوسو أبوري أما مخلوق بن آدم كو صانعين تي وحسما يا مركا وحسكو هاكا جنيا مال افتين لا يكتان كساعدا هاكا جنيا مال افتين وساعدا كو هاكا جيا كموبيل كا هاكا جنيا مال افتين وحكو هاكا جيا كإنجنير كأقلدا ديسا يا مال افتين وحكوشا غايا وحكو قرقرا ولكن إلهي عز وجل يسكو أبوري ويان وخالق إنو إن سمايانا افتين إلى هيك أوباهان ما هي صدح دام مجدي مارك تاني هوستو دا كي نغوصو أبوري وإلهي تبارك وتعالى. ما شاء بنا آذن كاللغو أبوري ينا دا وهاوين كا إلى هيك جل وعلا الرحم كودا إلى هيك يالي هذا نمر كي هو يدو علمه أي قادة أي دشنا وحي نغنسا مربيد ويضع علمه كركرني سو بربارين نيسا. هذا معلمات بين نغون إيسا يو علمه مركز دمنا يضع أي تربية دي نيسا مركز بن آذن كان إلهي عز وجل يا أبوري وجدد إلهي الدوية دي نو كانوا نوغو أبورتين وعبادة دي سويان إلهي إنا إلونا نماها. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان
كان لو شاه بدن له با الى حيري ما غرك بربك الكريم ربك اغي كريم كدقسغاها ما حكا مشغولي عبادتي سيو كا دغاي ها الهي كا دغاي ما المهنا دشي بعد الهي كو لوداي منين كاغا زوج كاغا الهي كو هالمامتي مزينة الدوية آية الله يكوها المامتي إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا إنا جعلنا إلهي والأنكا كي اللي إنا جعلنا ما على الأرض أرلد كركيغ وحيا لأودن زينة لها الدوية كقرح نبا إلى حيري لنبلوهم أيهم أحسن عملا أيا كان بني آذن كان وحان كو إيغينا وأنكو اختباري نابا إلى هايلي كوغا عمل ونكسن كشغينايا داره الدويدة كدسني وامتحان وبدكي أن قروح دا بدن لأين هاي سنة وامتحان أقل كاذا إيا ماتريال كدحيا لا وامتحان زينة دن الدويدة أولن وامتحان المال والبنون زينة الحياة الدنيا أولادي نبا إلى هايلي إيا ماركتان حولهينو وأنا روشن أدون كوم باللغو قرحيي وحكا لما هبا إلى هايلي والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا باقيات وسبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر اذكرت يا قران كاخرس كيس يا صدقه الله بحايو يا صلاه لو دالايو يا شريعه الهي لو دقمايو تاسا اني باقيه با الهي وحل لهدي لينا تاسا او خير بدن با الهي عز وجل اما وحنا جار كنا كوهر رئيسنا هديت هاي زوجك يا هديت هاي إن أنت هذا شيء يا إنك هذا شيء يا أولاد هذا وحول وزينة الحياة الدنيا نورشنا ديدهم بالوجوه قرحيه مويانه وحرونا ما هنا ووح بين بينه وجو وهذا لانتد أدون كان مركان قف قول بوي منا يكل يجيبه هو يدي كصوب حي لأن مركو كري وبربارينا ninkeena gabar buu eegayto jacay oo jaclaado guursaday gabadhina iyaduna nin bay doorato way guursadeen hadana labada maalintay is guursadeen waa la qoraayo taariikhda way qoran tahay oo qof walba taariikhda arooskiisa waa u qoran tahay hadana deedna hadii ilaahay awlaad uu ku deeqayna ilmihii u horeeyay u dhashay waxay u bixiyeen waa uradkii iyo uradii weeyaan hadana ilmihii labaad waa uradkii labaad ama waa uradii labaad imisaadu wad leedahay labaan leedahay saddex baan leedahay afar baan leedahay oo meel ma jireen marka hore adigu kaliya baad ahayd ninkaaguna kaliyii buu ahaa ubadkana marka way nagu soo beerbeereen marka dambana mid mid sida dadku u dhimanayaan ayaa qoysasduna waxa iiman doona qofna uusan ka harin oo dhamaaday ma gharraka bi rabbika alkarim ilaahi ku abuuray ee meesha caloosha raximka dhexdeeda kugu soo abuuray saddex mugdi hoostood maxaad ku iloobaysaa ilaahay ما ilmaha aad ku iloobi ma ninkaada aad ku iloobi ma qaraabada aad ku iloobi ma zinada adduyada ayaad ku iloobi may adduyadan waxba ma yaalaan waxba ma yaalaan meesha ay wax yaalaan waa aakhira weeyaan kun fi dunya ka annaka gariib aw aabiru sabiil buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dunyada waxaad ku ahataa qof qariib oo qariib oo qofka dhulkiisi aanan joogin ama qof jid ka tallaabaya ku ahow wadada imika buundada waa la maraa baabuurtu way martaa hadduu qofku yidhahdo bareeshka dusheeda ayaan gogosha intoo qaado aan seexanayaa waa majnuun baa la odhan qofka waalana markaa dadkiiba ufayo oo inay qaataan ay xirxiraan weeyaan hadduu qofku adduyada dhex seexdo adduyada ismuudsiyo inuu isagu leeyahay qofkaas waa qof waalana qof dhammaystiran ma aha marka adduyadan dadkii waa wanaagsanaa qoloftooda adduunka dul taalay laakiin qulubtoodu aakhirada ayay ujeeday ogaada jirkoogu unba adduyada dul yaalay bas ama qalbigoogu xagga aakhirada ujeeday qur-aanka ilaahay kaga warramay rag keliya qur-aanka lagagama warramin xataa haweenkana waa laga warramay ogaada maryama qur-aanku ka warramay
عائشه بنت ابي بكر بقران كوكور رمي خديجه رضي الله عنها ام المؤمنين بقران كوكور رمي زينب ايو قران كوكور رمي وقران كان لو شيغي زواج كيغينا قران كان لو شيغي زينب بنت جحش رضي الله عنها مريم بنت عمران امرأة عمران مركي أركتي دلكي أي كن نوليد أو نقصان ديني دي أي كدعدي ومساجدي وعدلاء وقف دين تكبرنا يا مساجدي اللي قوائي وأمدوا أدويدي حقي إذا أجيست مركي أركتي أي النذر وحي قشي تلي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم إلهو نذر وحا كو قليا إلمها علو شهيد كجرة إن الدين تاد أقدق دون وقف dintii waxa laga sii jeestay laga yaacay dhabarka loo jeediyay ilmaha aad isiisay waxaan ballan kugu qaadayaa inaan masajidka Masjid Al-Aqsa la yiraahdo intoon geeyo oo halka amari doono diintaada ka shaqeyni doono dadna ilmihii ay filaysay wiil inuu noqdo laana inta badan nabiyadu wada wiil rag bay haayeen gabadh nabiyada quraanku ma sheegin ragu ayuun baa ilaahay nabiye ka soo dhiganayay wama arsalna min qablika min rijalin إلا نوحي إليه وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فسألوا أهل الذكر وكيلها القرآن كلها أم بيد الله صدر أو درك بها يان يدنا مركا ويل بأم لين سعلو شيني كسدته لكن وحي دش مريم أي دشي مركا بي إلهي برضا وحي كتري وإن يعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم إله أنا قد مركا وروحا مودة يويل إنا ودا لكن قبض بأي دلتي gabadhaasi ma aragtana iyada iyo duriyadeedana waxaan ka magan galiyay in aad sheeydaanka taabashadiisa aad iga ilaalisid ayaan ku baryoon kaaga magan galiyay ilaahow iga magan gali bay ku tiri dadna markaas ilaahay ducadeedii buu ka aqbalay maryama baa la yiri iyo nabi ciise waa labada qof ee adduunka markay yimaadeen uuna sheeydaan uuna taaban ba rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam oo qof kasta oo dhasha markuu dhasho waa ka baqaaq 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 ilmuhu uu ooya marka uu horeeyo adduunka imaadaba sheeydaankii raacalayay ee qariinka ahaa ee quraanka lagu sheegay ee la saaxiibayay ayaa taabanaya walaakin maryamana ma taaban sheeydaankaasi baa la yiri inankeedii ciisabna maryamna sheeydaankaasi ma taaban oo ilaahay baa uga ilaaliyay wa in yu'iduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaanir rajiim lan hooyadu مريم هو يدد يا أبيه بدد ونعكسن بها يعني دد ونعكسن أو دين له أو مساجد عمرة أو أولياء أو إله أدو بها يعني إله حجر في عن له إله دعاء ودي ما ركتان دول كم دقينة والله أقبل دعاء ودي يو مريم يا إلمه النبي عيسى مركدنا بعيدا لدونته إله وجا إلى لي بل الشيطان كانوا كتابته مريم إله وحكو أرزاقي ولد بلا آباء والنبي عيسى عليه السلام لأن إلهي واسطه دون يالا ويان آدم عليه السلام عرك لي إلهي كأبوري حاونا إلهي وحو كأبوري في هدي نبي آدم بو كأبوري نبي عيسى بلا آباء إلهي أبورو أمنا أم عيسى يا إلهي كأبوري علوش يدي مريم بشر كالو دن وحا لغا أبوري لبا والد حوضا لغا سوساري لأن مريم وحي نقطة قبر إلهي عرد في عن لله حرير كإلهي لله يدوحو قاري هار عنتدي عنيس إن سمد الله كانوا إنك وحانوا يسنا ورقون إن أولياء نقون كران يا رقون علماء نقون كران ورقون إلهي ودوان كران مي قبر داسنا قبر صالحة دو تقيدو إلهي علاقة الله بيهي بل قرآن كأي شيء يا ملائكة هذا الكملائكة يمغل جرتال ليدي ملائكة مريم هذا الكملائكة ويمغليسي وإذ قالت الملائكة يا مريم اقنتي لربك والزدي واركعي مع الراكعين وكي لهم قرآن كأي شيء اقنتي لربك ربك أضع بالغيري وإلهي بري وأضع السجود والركوع maha quraan waxa ku soo dagaya laakiin malaa'igta ay cilaaq la yeelataa layri cibaadadeedii iyo taqwadeedii iyo diinteedii iyo xishoodkeegi ayaa qilma halkii u sareysay buu gaaray deedna markaas malaa'igtii baa looga qaaday daahi baa layri daahi kashfigi
dadna quraanka lagu magac daray suuradan suuratu maryama daima quraanka waxad nabiyena quraanka waa lagu magac daray oo nabi maxamed suuratu maxamed baa lagu magac daray nabi yunus suuratu yunus baa lagu magac daray ibraahim suuratu ibraahim baa lagu magac daray nuux suuratu nuux baa lagu magac daray suuratu maryamana quraanka way ku taala ayadana maryama ilmahay dhashana ilaahay nebi buu ka dhigay nebi rasuul ah oo reer bani israa'iil loo diray waa nebiga keliya adduunka laba goor yimiday baa la yidhi nebi ciise horena uu u yimiday aakhira zamaankana uu soo degi doonaa oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa nebi ciise ayaa korkiina kusoo daadegi doonaa isaga oo maaragtaane laba malag garbahooga saaran buu arlada iman doonaa shareecadda islaamku adduunka oo dhan kuyuu gaarsiin doonaa buu rasuulku yidhi marka gabadhu inay mu'minad noqoto oo ilaahay u dhowaato cilaaqo la yeelato ayaa ka mancinaya gabadhu inay daaciye noqoto ayaa ka mancinaya gabadhu caalimad inay noqoto ayaa ka mancinaya asxaabu rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam masaa'isha xadiidka ay masalada isku qabtaan caaisha la weydiin jiray ibnu mascuud marka loo yimaado ayuuna ordo caaisha soo weydiiya ibnu cabaas baa su-aal la weydiinayay ummuna caaisha ordo soo weydiiya kii u yimaadee su-aal weydiiyena wuxuu ku odhan jiray caaisho ma u tagtay haa maxay su-aashaa kaaga jawaabtay sidaasay igu tidhi waa siday tidhi weeyaan mawduuca ay caaisha ay ka hadasho fiqiga hadday tahay xadiidka hadday tahay tafsiirka hadday tahay saxaabadu kama daba hadlayn khalaas kamay daba hadlayn marka inaka haweena waa ka shaqo badan tihiin ragga oo aqalladii iyo ubadkii iyo mas-uuliyad daakhili iyo aqallada dhexdeeda ininka ina saaran haddana waxaa laynaga rabaa inaad ku mashquulin maaragtaane oday iyo raalligelintiisa keliya iyo ilmaha u adeegidooda keliya inaad ku mashquuline adigoo dharigii karinaya dharkiina maydhaya ninkaadiina raalli gelinaya ilmahaagiina tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyadaynaya ayaa lagaa doonayaa inaad haddana ilaahay xidhiid fiican la yeelato sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray ruxlat alcaabida habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman uu maskiidka ku maqan yahay ayay dhar aada u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi dadna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay haytalaka yaa sayidii iway kane waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raalligelintaada markaasuu odhan jiray habeenka u yidhaahdo waan daalanaho aan seexanayaaye adiguna iska seexo iska nase markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya deedna aqalkayga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay halkaasee markaa salaata leylka ay bilowdo xilliga ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray iyadoo ku geeraaraysa oo leh ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen habeenkiina mugdigiisii xaggaa buu kasoo ziyaaday maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay boqoraduna albaabadoodii way xidheen qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay qofba qofku la jeclaana sariirta dusheedu kula kaliyoobe yaa rabbi anigu adigaan ku jecel ahee albaabada naxariistaada iga furo toobada iga aqbal bay lahayd gabadh kaloo iyadna addoon bay ahayd addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeen ee addoon u ahayd addoontii markay ninkeeda habeenka u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay wax kale ood iga baahantahay ma jiraan maya deedna markaabay ilaahay bergi jirtay su-aal bay weydiisay ku tiri yaa sayidii horta adigu sayid ma leedahay haa sayid waan leahay oodi sayidkaagu waa ayaabay ku tidhi markaabuu ku yidhi waa rabbigay rabbigay baa aniga ii sayida markaabay ku tidhi dee sayidkaagu ma seexdaa maya ma seexdo dee rabbigaagii ku abuuray hadduuna seexanaynin adigoo addoonkiisiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi intaa aada soo jeedo hurday iman mayso laanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray la iibsan jiray adeegaaga ayaan heegan u ahay ilaa aad seexanaysana ma seexan kare adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo uu soo jeedaa seed u seexataa bay ku tidhi subxaanallah kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa ilaahay bedilay habeenkaasaa ugu dambaysay hurdo baa la yidhi isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeyay ilaahay la munaajoodu salaata leelka u kaco marka gabadha muuminada ilaahay waxay
kaga xidmi kartaa gabadha aqalka dhexdeeda halka ragga la doonayo masaajidda intay tagaan inay jamaac masaajidda ku tukadaan iniga salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan tarbiyadii awlaada waa aqalka dhexdeeda weeyaan waqarna fi buyutikunna baa leeyahay waa xijaabka u horeeya gabadha muuminada laga rabo waa inay gabadhu noqoto gabar gurigeeda ku eego gurigeeda joogta gabar reer Madiina oo ansaariyada ayaa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam markaabay ku tidhi yaa rasuulallah salaadeena kula tukado oo masjidkaaga ku tukado oo galaashaada ku tukadaan jecelahay bal ka waran markaabuu nabigu waa khayr laakiin sida anood igula tukatay masjidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nabigu ku yidhi adoo ku tukada ma aragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukada kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasalam falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr haddaan doonayno dadkii war wanaagsanaa inagu horreeya waa inaan ku dayno weeyaan masal dad waxaad haysataan inia ma aragtaane exambler masal dad masal aad haysataan islaanimadu waa diin cajiiba way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa lenoo qoray cikrima ibn abi jahl saxaabiga la odhan jiray allah raalli ka noqday abi jahl baa dhalay abu jahl waad garanaysaan waa fircawnu hadihi lumma waa fircawnkii ummadda nebi maxamed inankiisii weeyaan markii uu maqlay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada maka ku soo socdo kusoo duulay u dhunto u baxsaday baa la yidhi wuxuu damac u go-aansadayba inuu jaziirat alcarab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba xaaskiisii zawjadiisii ummu xakiim radi allaahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu farxay uu baxsaday deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam deedna markaabay ku tiri yaa rasuul allah waxaa igu maqalabay tidhi cikrima adiga ayuu kaa farxay oo uu baqayaaye hanu yeedho han soo qabtee oo islaamnimada ha ilaahay ha ku deeqo ha islaamee yaa rasuulallah ninkaasi nabad ma la siino ma la nabad gelinayaa markaabuu nebigu ihi huwa aaminun biamaani illah haa nabad waan siinay oo ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye hadduu ku yeelayo orod oo soo kaxay oo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu calayhi wasalam bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg gulaamkeygiiba soo kaxaysatay gulaam gulaamku waa addoonkeygii addoonkeygiibaa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu farxumeeyo markaasay sasabtay ku tidhi waxaad doonaysa waan kuu yeelaya horta meel han gaadhno reer markaa carbeed bay kusoo weecatay markaabay tiri ninkan waa addoonkeygii inuu dariiqa igu qasbo igu farxumeeyo rabe ii qabta bay tidhi markaasa loo qabto waa loo xidhxidhay way soo socotay baa la yidhi waxay soo gaadhay shaati albaxr badda xeebta ayay timid ee markaa cikrima ibn abi jahl oo halkaa doon ka fuulay oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday baddii baa kacday ninkii naakhuudigii doonta waday ayaa yidhi akhlisuu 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 markaasuu cikrima yidhi war ikhlaaskinaad sheegaysaan ee muxuu yahay markaasaa lagu yidhi waxaa tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh laa ilaaha ila allah dheh markaasu yidhi maa harabtu ilaa min haada waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi laan carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaan asnaamtay caabudayeen markay dhibaata ay la soo daristana ilaahay bay baryayeen waaka ilaahay qur-aanka ku yidhi waidaa rakibuu fi lfulki dacau allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun mar alle markay maaragtaane maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaane dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo ilaahay bay baryada u badhextiraan baa ilaahay yidhi ilaahay keligii bay baryaan laakiin berigii markay yimaadaane cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa ilaahay yidhi dabiicaddaasi waa dabiicad basharku ay ka siman yihiin oo markay barwaaqadana bini aadanku way qooqaan maalinta bini aadanka la yar qabtana ilaahay bay kusoo ordaan waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan ma wanaagsano qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabay ogaada qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan ilaahay ku shukri
dhibaat hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrima marka dadkan ula socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen, markuu yidhi war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay, markaasaa lagu yidhi war laa ilaaha illallah dheh, wuxuu yidhi anugu kelmaddaaba baan ka soo baxsaday buu yidhi. Haa, kelmaddaa waad ka soo baxsatay. Haa, dadna markabkiiba doontiiba la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan. Ummu xakiim radi allaahu canha wuxuu yidhi maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu, dee waa lay dili, lagu dili maayo. Waxaan kuu geynayaa Muxammed calayhi salaatu wasalaam, Muxammed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ilaahay ayaan u tegey oo ku idhi nebi allow cikrimo ayaa kaa baxsaday in abi jahal ee nebi allow ninkaa hala nabadgeliyo, uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyagaa soo diray. Weliba nebi maxamed fikraddaad ka haysata maahin sidaad moodaysee, basharka ilaahay abuuray waa shaqsiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaqsiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona, waa shaqsiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona, waa shaqsiga bini'aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam. Waa u sheegtay markaa deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu xusleeya waad qabtaayo waa xaaskaagiiye. Meelaha markay dhexda marayeen buu yartamcayo, deedna markaa bay ku tiri ha isoo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay oo heblaayo ma tihiin? Haa, oo ninkaagi maanan ahayn? Haa, oo xaaskaygi ma waa nahay? Laakiin ma tihiin cikrimo, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminad oo muslimaan hoy ima soo dhowaanaysid bay ku tidhi. Gabadh muuminad oo muslimada ayaan ahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyagu way fahmi jireen. Laana kelmaddan laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah shuruudeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi war yaa joogso, islaantaadii waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminad oo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysay ima soo dhowan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu dhi arrinkan maaragtaane ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallaahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamka ee iga kaa dhabaysa, wallaahi waa diin weyn buu yidhi. Markaa bay ku tiri waliba kii qulaamkii addoonkaagi ahaaba dariiqaa damcay inuu ugu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro wallahi xidhxidhay, intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhaweeyey cikrima waa abi jahl inankiisii weeyaan ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtaani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyne ugu muhiimsan xiriirka ilaahay baa la rabaa. Marka hore sinaan isku tacaawunno, inaku maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisanno, haye ciyaalkiina way noo dhasheen soomaaha, han korsanno, haye waxaan barno, haye han dhoofinno, haye mustaqbalka uga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aad u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sallallahu calayhi wasallam saxaabiga waa kii ku lahaa reerkaaga intaad ka tegi lahayd sacadow iyagoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku khayr badan iyagoo aqniyaaya oo bini'aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacad ibn Abi Waqaas markuu yidhi xoolahaygoo dhan han wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaagiiyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam. Marka inaan ubadkeena u shaqeyno ma diideysa diinteena islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonay inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta ilaahay bartaan. Laana adduunyadan meel la degan yahay maaha, adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan,
inta adduunyadan la joogo waa in Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa marka asala. Gabar saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tiri, ninkeedii markuu subaxdii meheraddii iyo kasbigiibu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay, war maad baxday? Haa, waan baxay buu ku yidhi. Markaabay tiri, dhegayso, fariin baan kuu sheegaya. Ittaqi llaha fiina bay ku tiri, Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga ilmahayagaas, aniga carruurtadaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tiri. Hooyo mu'minad, saalixad, murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga, waayo hadduu ninkaagu aad tiraadadu lacaguu noo keen, lacaguun keen, meeshaad doontaba ka keen oo lacaguun keen haddaad tiraahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aabba yeeli waayo, wixii horti isaba soo maraba hafyooga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaabmaysa macsiyo, laanno risq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo ubadkii iyo reerkao dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa layidhi dadka macsiyadu ku dhiirigeliyaa, macsiyadu ku kiciya. Ilaahay ka baqbay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka hayga soo gelin bay ku tiri Ilaahay ka baqo. Innakana maanta dee xaalkeennu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo. Dumar haweenka gabdho saalixaado war wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muminaadana way jiraan oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culimmada ay la soo xiriiraan, ragga culimmada weydiinayo oo ku leh ninkaygii ma tukadee maxaan ka yeelaa, ubadkaygii ma tukadaana maxaan ka yeelaa, ninkaygii masaajidda ma imanaya maxaan ka yeelaa, gabdho dareenka qaba way jiraan. Laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnaho, xagga sharkan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobad keenno. Cikrima radiyallahu anhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaa waa xaaskiisa. Cumar bnu Khataab radiyallahu anhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faadimata bintu Khataab.